بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونبدا ديجستي المانتين با ميلك سوا جوجتان كسو دوادا ميد كميدا برنامج شدة ديغان كا ريديو هرجيسا امين تنو كلا يا ديجستان تضبات كنا هدي اي بيدمو برنامج ديغان كا ريديو هرجيسا وحا اينو كسو قادن دونا هدي اي بيدمو عقبدا هيستان مارينتا قشنكا magaalooyinka dalka iyo hababka lagaga bixi karo ee leh dhinacyada dhaqaalaha aqoonta siyaasadda iyo bulshadaba qashinka ayaa lagu sifeyn karaa inuu yahay walax kasta oo ka baxda baahida isticmaalka taasoo lagu tilmaami karo mid la tuuray qashinka ayaa noqon kara mid ka soo baxa guryaha mid khatar badan oo ka soo baxa warshadaha mid dareeraha oo ay ka mid yihiin qashinka aadanaha biyaha la isticmaalay iyo kan ka soo baxa meelaha xoolaha lagu gowraco oo ah dhiiga. Dhibaatooyinka qashinku geysan karo ayaa lagaga hortegi karaa nidaamka maaraynta oo waa tallaabooyin iyo ficilo loo baahan yahay in lagu maareeyo qashinka ilaa marka uu soo baxo ilaa uu ka gaaro goobta lagu gubayo. Maaraynta ayaa loo baahan yahay xilliga la ururiyo, xilliga la qaadayo, iyo xilliga la kala saarayo, iyo dabcan sidoo kale xilliga la gubayo, iyadoo oo markaasi ay weheliso dabagal iyo shuruuc adag oo lagula xisaabtamo cidda ka shaqeysa. Haddaba maaraynta qashinka waxaa soo wajihi kara caqabado ay ka mid noqon karaan dhaqaalaha, aqoonta, siyaasad cad oo aan laga yeelan, iyo wacyiga bulshada. Hargeysa, oo aynu inta ugu badan ka hadli doono qashinkeeda iyo qaabka loo maarayn karo, ma la oran kara dhegeystayaal caqabadaasi ayaa ka haysta maaraynta qashinka. Barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan marti waxaa noogu ah Mubaarak Cabdillaahi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada qoyaanka ee dalka wax ku bartay. Mubaarak, waa noo farxad inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Markii ugu horreysay waa kusoo dhaweynayna. Aad u mahadsantahay Cabdiraxiis, waan dhowahay. Ugu horreyn, maadaama barnaamijku ay yahay toddobaadkii ugu horreeyay aad nagala qayb qaadato, waxaan jeclaan lahaa in dhegeystayaasha aad isbarto. Waa kuma Mubaarak Cabdillaahi Yuusuf? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Walaal, aad baad mahadsantahay. Mubaarak Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ka mid yahay dhalinyarada waddanka wax ku bartay, weliba bartay caafimaadka bulshada ama waxaa loo yaqaano public healthka. Marka shahaadada heerka koowaad iyo talabaadba waxaan ku diyaariyey public healthka, isla markaana waxaan ka shaqeeyaa hay-adaha waddankan ka shaqeeya. Muddo badanna waan ku dhex jiray caafimaadka. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn, waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamijkiina gudagalo oo aan ku weydiiyo su-aasha ugu horreysa oo noqonaysa muxuu yahay qeexitaanka la siin karo qashinka ama qashin. Waad mahadsan tahay walaal Cabdicasiis. Kolley, waabad sii sharaxday hordhici barnaamijka ayaad kusii sheegtay. Qashin waxaan odhan karnaa wax kasta oo ka baxa isticmaalkii, isla markaana waqtigan aan loo baahnayn in dib loo isticmaalo ilaa iyo dib loo soo farsameeyo ama wax ka bedel lagu sameeyo ayaan si kooban u odhan karaynaa. Waan garta. Waa maxay ama maxay yihiin noocyada qashin ee kasoo baxa marka laga hadlayo Somaliland? Walaal wey, su-aashaana sidoo kale xoogay baad ka sharaxday. Markaynu si kooban u sheegno qashinka sida guud mar waxaa loo kala qeybiyaa inuu wax dareeraa yahay ama mid adkaa inuu yahay, sidoo kale marka laga sheekeynayo ka adkah oo kale waxyaabaha waxaa kamid noqon kara waraaqihii, waxaa kamid noqon kara caagadihii, waxaa kamid noqon kara birihii. Sidoo kale waxaa jira qashina la yidhaahdo hazardous ama chemical waste oo kasoo baxa warshadaha. Sidoo kale waxaa jira healthcare waste oo qashinkii maxaa la yidhaahdaa kasoo baxayay xarumaha caafimaadka. Si guud markaynu eegno waxay nagu yar qashinka warshadaha, laakiin dhammaan noocyada kale ee qashinku waddanka way kasoo baxaan, waana ay jiraan ama qashinka dareeraha ha noqdo ama ka adkaha oo qaybihiisa kale leh ha noqde. Waa tahay, markaa sidee qashinka kala duwan aad tilmaantay u kala khatar badan yihiin ama loo baahan yahay in laga taxadiro?
walaalway jiraan oo qashinka waxa jira noocyo la yiraahdo hazardous waste oo isla markaana u badan waliba qashinka ka soo baxa warshadaha iyo chemicals-ka qashinka kale iyo qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka had iyo jeer isaguna xanuunsida ah markaas labada nooc ee qashinka aba had iyo jeer ugu halis badan qashinka ka soo baxa warshadaha ma qashinka chemicals-ka kale iyo maxaa la qashinka ka soo baxa goobaha caafimaadka waa kartay markaa waa maxay noocyada waxaan jeedaa waa maxay maaraynta wanaagsan ee qashinka waxa la yiraahdaa waxay noqonaysaa maaraynta wanaagsan ee qashinku iyadoo si fiican loo maamulo marka uu soo baxo ilaa iyo marka uu gaadhayo halka ugu dambeysa oo ah maxaa la yiraahdaa final disposal-ka ama halka ugu dambeysa uu tegayo su-aal ahaan oo kale qashinku wuxuu maraa silsilad buu maraa oo la yiraahdaa silsiladda qashinka oo ah isticmaalkii ama soo saaridii ama generation wax loo dhahdo kadibna wuxuu ku xigasa maxaa la dhahaa collection oo ah ururintii shirkadihii qashinka ay ururinayeen kadibna waxaa ku xigasa transportation oo ah in la qaado qashinkii loo qaado halkii la geynayey kadib halkii la geynayay marka la geeyo waxay noqonaysaa treatment oo ah qashinkii waa inaga inidhoo halisuu leeyahay kuwii halisaha lahaaba la daweynaya tusaale ahaan kale hadduu yahay qashinkii kasoo baxay warshadaha qashinkii kasoo baxay goobaha caafimaadka wuxuu baahan yahay in la daweeyo oo halistii uu siday la yareeyo ayuu baahan yahay saa daraaddeed baa la daweeyaa marka la daweeyo haddana waxbaa productiga qashinkii baa soo hadhaya kadibna marka la daweeyo waxay noqonaysaa final disposal halkii ugu dambeysay ee la geynayay marka maaraynta qashinku waxay noqonaysaa tallaabooyinka uu marayo oo dhan oo si taxadirna loo maamulay iyada oo la raacayo shuruucda maaraynta qashinka waa tahay daweyn baa soo hadal qaaday wax laga yaba dadku inay isweydiin karaan sidee qashin loo daweynaya waxaa jira walaalo qashinka mar walba waxaa la socota halis baa la socota wax daweyntu waxay la mid tahay ka saaridda halista meesha tusaale ahaan kale daweynta haddaan soo qaadano waxaa ka mid a chemicals baa qashinka lagu dari karaa daweynta waxaa ka mid a gubid baa ka mid a daweynta tusaale ahaan kale qashinka kasoo baxa goobaha caafimaadka oo kale waxaa lagu gubaa qalab la yidhahdo inseritris amaba qashin gubayaal marka lagu shubo markaas waxay ka dhigayaan way burburinayaan oo way ridqayaan kadibna dambas baa soo hadhaya taas waxa weyaan waa qeyb ka mid a treatmentka dambaskaa soo hadhay waxaa loo baahan yahay dambaskaas waxa weyaan kii final disposal-ka la geynayo hadii jeer lanfil meelba ayaa hogbaa loo qadaa ama meelbaa lagu aasaa markaa daweyntu taasoo kale noqonaysaa waxaa jira maxaa la yidhahdaa qashino la buufiyo oo kale ama maxaa la yidhahdaa walax ka dilasaa maxaa la yidhahdaa heerkii halista hoos u yareynayso oo kale ayaa maxaa la yidhahdaa markaas lagu daweynaya waan gartay marka gubistaasoo kale ama gubis caadiya oo sidan qashinka kale loo gubo loo gubaya kadibna hawada gelayso dhibaato keeni karta mise waa gubid si kala had iyo jeer wuxuu leeyahay sritriskaas way kala maxaa la yidhahdaa leefa la duwan yihiin qaar waxaa jira qiiqii kasoo baxaya hawada kusii daynaya qaar warshadaa baa jira oo waxay ku xidhan tahay hadba sida loo dhisayn gareeyay in qashinka lagu gubayo tusaale ahaan kale waxaa jira qaar skaylkoodu weyn yahay oo xitaa qiiqi ka baxaya filter garaynaya oo qabanaya ama ka reebaya wixii hawada geli lahaa isla markaana gubaya oo daqiijinaya wixii halaaliya wixii westigaas uu ka koobnaa oo soo reebaya uun dambas keliyaata halistiisuna yartahay quantitygiisuna ay yaraanayso waan gartay marka dunida aynu ka hadlayno oo kale waxaa jira in qashinka noocyo ka mid a laga faa'iidaysto sidee qashinka looga faa'idaysan kara marka walaal horta waad maadsan tahay cabdicasiis waa su-aal fiican weeyaan waxa la yidhaahdaa adduunka imika aynu joogno waxa la isticmaalaa waxa la yidhahdo sustainable development goals ama waxaa la dhahdaa yoolalka horumar waara waxaa la yidhahdaa waa 17 gool weeyaan 17 hadaf weeyaan maareynta qashinku waxa weeyaan halka laga galo ama albaabka laga galo sustainable development goals-ka ama yoolalka horumar waala haddii uu doonayo inuu wadan gaadho waxa uu ka geli karaa ama uu ka abaari karaa sida uu qashinka u maareeyo tusaalan kusoo qaadanayaa 17 gool si directly ama si indirectly si toos ama si aan toos ahayn bay ula xidhiidhaan qarshina la xidhiidha tusaale ahaan kale caafimaadkii baa ku jira goolalka waxaa ku jira maxaa la yidhaahdaa in nadaafadii magaalooyinka waxaa ku jira maxaa la yidhaahdaa waxbarashadii 17 gool dhammaantood waxay si toos iyo si aan toos ahayn ula xidhiidhaan maaraynta qashinka sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa maaraynta qashinku waxa weeyaan albaabka laga gelayo yoolka guud ee 2030 adduunka higsanaya ah in la gaadho maxaa ladhaa sustainable development goals ama yoolal horumar waara in la gaadho sidoo kale waxaa la yidhaahdaa adduunku imika wuxuu u socdaa
fikir aan waxa jirtay berigi hore wax la oran jiray maxaa la dhaada linear economy oo ahaay ma ka tusaale ahaan oo kale haddii caagad biyaas soo saarto caagada biyaad ku shubto maxaa la dhaada biyi laga isticmaalo caagadii la tuuro linear bayda way soo baxday waa la isticmaalay waa la tuuray laakiin marka dunku wuxuu guuray waxa la circular economy oo ah caagadii baa la soo saaray biyaad laga isticmaalay haddana dibiyada loo isticmaalo waa circular uu soo noqonaysa macneedu ay ka dhigan tahay marka ay maka aragtidaasa jirta oo ah macnaheedu resourceka adduunku way yaraanayaan sideeba looga faa'iidaysanaya qashinka marka waxaa la yidhaahdaa adduunku waxay isticmaalaan fikir imaka ah waste as a source of economy waa qashinkii oo loo isticmaalayo il dhaqaale waa qashinkii laftarkiisii ayaa waxaa loo isticmaalayaa il dhaqaale ayaa loo isticmaalayaa saa daraaddeed waxay muhiim ayay noqonaysaa halkii uu ahaa qashinku marka hore walaxaan la rabin unwanted substance baa lagu qayaxi karaa qashinka oo walaxaan la rabin laakiin imaka waxaa imaka adduunku loo socdaa in noqdo maxaa la dhahdaa qashinkii oo loo isticmaalay il dhaqaale isla markaana laga soo saarayo dhaqaale laga soo saarayo oo dib loo warshadaynayo oo dib loo farsamaynayo maadaama mar walba ay resourceki naturalka mar walba ay si yaraanayaan waxay noqonaysaa in cycle la geliyo oo circular economy adduunkii markaa oo la fikiraya waxaa la leeyahy waa in circular economy la geliya oo dib wareeg dhaqaale oo dib usoo noqotaa maxaa la dhaa meertadii ay dib usoo noqotaa markaa shaygii markuu meertadii ka baxa haddana dib ugu soo noqonaya saasaa marka walaal adduunku imika uga faa'idaysanaya waa taa markaa somaliland markaynu ku hadlayno oo kale ma jiraan caqabado hortaagan maaraynta qashinka haddii ay jiraan maxay yihiin se waa maxay tirarka ugu waaweyn ee caqabadahaasi ay ku taagan yihiin waad maadsantahay walaalo way jiraan caqabado badan way jiraan markaa haddii aynu kala qaadno saddex qaybood haddii aynu kala qaadno caqabaduhu waxay ka jiraan xagga soo saarayaashii qashinka oo bulshada ah waxay ka jiraan xagga qaadayaashii qashinka oo ah shirkadihii iyo dowladihi oo sii ciddii ka shaqaynaysay waxaa kaloo ka jiraan halkii la geynayo oo ah final disposalkii ama halkii qashinka la geynayana caqabaduhu way ka jiraan tusaale ahaan oo kale marka aynu caqabadaha haddaba eegno tirarka ay ku taagan yihiin markaynu eegno waxay noqonayaan xagga aqoon ahaan ama awood ahaan halka aynu gaadhsiisannahay ama khibrad ahaan halka aynu gaadhsiisannahay oo kale noqonayaan dhaqaale ahaan bay noqonayaan iyo farsamo ahaan bay noqonayaan tusaale ahaan oo kale caqabadaha jira waxaa ka mid ah imaka innaga somaliland oo kale qashinka marka lasoo saaro dadku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan wacyiga isla markaana waxay odhan jireen maxaa la odhan jiray maxaa la dhahdaa intuu qashinka ku jiro xanuunkuna kuu jira isla markaana in laga taxadiro la ilaaliyo shirkadii qaadaysay ama ciddii kaa qaadaysay si toosa lagu wareejiyo lagana ilaaliyo in maxaa la dhahaa meelo aan loo cayibin in qashinka la dhigo ama goobo aan ku habboonayn la dhigaaya maxaa la laga taxadiraya sidoo kale waxaa jira maxaa la dhahdaa hadii jeer marka la qaado qashinkii halka kale caqabada ka jirta waxa weyaan marka la qaado qashinkii waxaa la geeyaa goobo furan baa la geeyaa adduunka imaka waxaa la hiigsanayay 2020 waxaa la hiigsanayay in la dhammeeyo wax la yidhaahdo open dubin ama in qashinka lagu daadiyo meel bannaan meel furan lagu daadiyo 2020 waxaa la hiigsanayay inay dhammaato saa daraaddeed waxaa iyadoo laga duulayo maxaa la dhahdaa awoodaha dhaqaale ee wadanadu waxaa la sameeyey maxaa la dhahaa qorshayaal kale oo ah bal sideebaa looga guuri karaa iyo farsamooyin kale tusaale ahaan oo kale inagu marka habka aynu isticmaala imika waxa weyaan waa obidamikaas weyn oo maxali qashinkii waxa la geeya meel furan baa la geynaya meesha furan ee qashinkii la geynaya waxay ma garanaysaa ay deegaankiibay ayay halis ku tahay dadkii kale ee communitiga ee ku ag noolaa ama bulshadii kale ku ag noolaa bay halis ku tahay dakhtaasuna waxa weyaan waa caqabad ay tahay maxay in laga guuro hababka marka xalalka ee ugu fudud looga guuri kara waxa weyaan waxaa la isticmaalaa in iyada oo weli uu yahay maxaa la yidhaahdaa openkii uu yahay oon weli qashinkii la maarayn haddana in xiritaan loo sameeyo ama waxaa la dhahdaa restricted open dumping baa la dhahdaayo waxa weeyaan way furan tahay laakiin waa la dayray oo kale ka dhigan tahay oo markaa maxaa ka xidhan waxaa ka xidhan bulshadii kale ka xidhan ee deegaankaa ku noolaed reer miyiga ahayd baaya ayaa ka xidhan markaa caqabaduhu waxa weeyaan walaal caqabada dhaqaalaha iska jira caqabada xagga aqoontaba iska jirta iyo maxaa la dhaa khibradda markaas caqabadahaasa walaal jira waa tahay caqabadaha haddii aynu sii qaadno ama aynu gudagalno haddii aynu soo qaadano tan ugu badan inta badan marka la eegayo qashinka iyo qaabka loo maaray dhinaca aqoonta weya maxay noqonaysaa caqabada aqooneed ee jirta walaalo caqabad aqooneed oo maxaa la yidhaahdaa aqoonta waa la heli karaa laakiin waxaa adii jir ka muhiimsan ka go'naanshaha kumid maka ka muhiimsan markaas qashinka siyaabaha looga faa'iidaysta way aad bay maxaa la dhahdaa ay waxyaaba badanoo fudud oo qaban karaa jirta waxyaabana waxyaaba farsamay naga sarreysa ama wadanka gudiisa ka sarreysa iyo tiknolojiyadu yara baahan bay noqonayaan tusaale ahaan oo kale haddiin ka soo qaadno
waxyaabaha waxa jira dadku tilmaamiduna u baahan yihiin inaan aqoonsi aan u baahnayn isla markaana maareynta ka qayb qaadanaya qashinka qaybo badan oo kamid a uguna badan waxaa loo isticmaali karaa siyaabo faa'iido leh loo isticmaali karaa tusaale ahaan oo kale qashinka la idhaahdo organic wastiga ama qashinka kasoo baxa waxyaabaha nool ka yimid sida khudradeen isticmaalay cuntada hadhaageedii waxyaabihii organic ahay weliba waxyaaba ugu badan in hudheelada iyo guryaha iyo waxaan ku isticmaalo inta la qalajiyo oo maxaa la idhahdaa wax farsamo badan iyadoo oon la gelin ayaa laga dhigi karaa cara nafaqeya laga samaysan karaa ta daradeed aqoons dheeraado kale uma baahna markay noqoto maarayntii kale ee ahayd in dib loo warshadeeyo maxaa la idhaahdaa farsamo kale la geliyo oo qashinkii dib loo soo celiyo hadday noqoto birihii hadday noqoto caagadihii ad waxyaabahaas noqotana iyaga gudhoodu aqoontu ma foga oo lama waayo laakiin farsamada iyo tiknolojiyadda ayuunbay kolle iyaguna ku xidhnaanaya waan gata haddii dhinaca dhaqaalaha isaga aynu eegno waxay noqon kartaa caqabada dhaqaale ee maalinta qashinka inaga haysato dalaha kolley dee waddan soo koreya nahay oo mar walba way iska jiraan maxaa la idhaahdaa baahiyaha mar walba kala badan oo imakaba meel fiican bay maranaayo mar waxaa jirtay xitaa aan imaka howlo fiicanba socda oo waxaa la qoray mar walba marka la sameynayo maxaa la idhahdaa dee qorsho la sameynaya ama howla dooni in la galo siyaasadihiisa iyo xeerarkiisa iyo waxyaabahaasa ka horeeya intaan ogahay kolley waxaa qoran siyaasadda maarinta qashinka magaalooyinka oo 2019 la qoray in dadaalo badan way jiraan haddana mar walba baahiyaha kale ee dadaaladaas las barbar socda iyaguna jiro oo dee baahiyihii kale waddanka ayaa jira markaka mar walba maadaama waddan koraya nahay dee duruufaha dhaqaale way iska jiraan iyo baahiyaha kale ee mar walba ka xoog badanaya way iska jiraan markaas walaal way jiraan wacyigii bulshadoo kale ayaa kamid a waxyaabaha inta badan la tabo iyaan wacyigii bulshadeennu aanu dhinaca maalinta qashinku xilligan la joogo aanu muxuu ahaa meel wanaagsan gaarsiisnay arrintaa ka waran caqabadeeda iyo waxay tahay ha kolliba way dhacsaa oo marar badan oaan wada sheekeysanay qolyaha dowladda hoose iyo waxyaabahaas way waxaa jira imaka hargeysa kale tusaale haddiin soo qaadano waxaa jira shirkado qashinka ka qaadaa jira waxaa jira markaas shirkadahaas habab ba adduunka qashinka loo qaadaa marka waxaa jira in meel laysugu keeno meeshaa shirkadu ka qaadaa jirta waxaa jirta qaab kale la isticmaalaa in albaab to albaab loo garaaca baa jirta innagu markaa waxaan isticmaalaa taas albaabkii in albaab kasta la garaaco laga qaado markaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waddada lama keeni kara qashinkii meel kalena lama keeni kara gurigaaga lagugu imanayaba ka dhigan tahay sa daraaddeed waxaa badan oo jirta marar badan in maxaa la dhahdaa dadkii iyaga oo maxaa la idhahdaa isdiisinaya ama lacagteena laga qaadaya ama dee kolli caqabad iska jiraan inay dadkii waddadii keenayaan qashinkii ama aanay raac ahayn tilmaamiyo kala jirta marka taas kole bulshadana waxaan had iyo jeer ku wacyigelin lahayn qashinku waxa weeyaan waa halis isla markaana waa caafimaadka bulshada waxyeelaya inay raacaan hanaanada dowladda hoose ay u jideeyeen isla markaana shirkadaha waqtigooda jadwalka ay ugu imanayaan ay markaas maxaa la yidhahdaa ay qashinkii ugu diyaariyaan kana daayaan inay geeyaan goobaha aan loogu talagelin wadooyinka ay ka mid yihiin ama goobaha yaro leexsan ee maxaa la yidhahda la dhiga qashinku ay ka mid yihiin waa tahay mubaarig haddii aynu isdul taagno yaad soran karaysaa ama yay tahay ama yaa mas-uuliyaddeeda le marka laga hadlayo in qashinka la maareeyo muxuuse noqon karaa doorka dhinac kasta oo arrintaasi khuseysa yeelan karaan walaal waad mahadsan tahay horta cidda ku lug leh ama qashinka maareyntiisa ku lug leh waxa weeyaan waxaa adiyo jeer sida xeerarka ay dhigayaan wadanku waxaa qashinka ka mas-uula dowladda hoosea ka mas-uula dowladda hoose markaas dowladuhu way kala magaalooyinka soomaaliland way kala duwan yihiin marka imika tusaalan kale hargeyso kale hadan soo qaadano dowladda hoosea mas-uuliyadda leh laakiin dowladda hoosele waxaa jira oo xeer ku siinaya inay maxaa la idhahdaa ay la cid brifada ama cid maxaa la community kamid ama shirkado madax bannaan ay iyaguna qandaraas ku siiyaan oo ay magaranaysaa ay ku wareejiyaan isla markaana qoladaasuna markaas qayb bay ka noqonaysaa oo ah shirkadihii qashinka waxaa kaloo qayb kaadee maareynta qashinka bulshadiiba iyaguna qayb bay kamid tahay qashinka soo saaraysa soo saarayaashii laftarkoodina iyaguna qayb bay kamid yihiin markaa doorka cid walba wuxuu noqonaya dowladdii hoose doorkeedu wuxuu noqonayaa maamulid kor joogteyn iyo ilaalin buu noqonayaa qoladii shirkadaha doorkooda wuxuu noqonayaa in maxaa la yidhaahdaa si fiican oo kartile ay hawshu u maamulaan isla markaana ay ku dadaalaan inay waajibaadka dee heshiis baa kale lagu galay oo waajibaadka ay sideeda u fuliyaan isla markaana ay shirkad walba eeriyadeedu hubiso inaan maxaa la dhahdaa dee wax qashin aanu ka jirin sidoo kale bulshadii iyagana waxaa saaran waajibaad baa iyagana saaran waajibaadka markaa bulshada saaran iyadana wuxuu noqonayaa inay maxaa la yidhaahdaa
ayaguna wacyi gashanadaan isla markaana ku dadaalaan sidii maxaa la yiraahdaa ay qashinkaas u ilaalin lahaayeen inaanu deegaankii gaadhin isla markaana ay ugu wareejin lahaayeen shirkadaha khusaysa arrintan ay khusaysa ugu wareejin lahaayeen. Waa tahay aada baad u mahadsan tahay Mubaarak Cabdillaahi Yuusuf oo saaka marti ku ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aynu kaga hadlaynaa caqabadaha haysta maaraynta qashinka iyo hababka lagaga bixi karo. Isyaasha Radio Hargeysa ayaana jecelahay inay doorkooda barnaamijka ku yeeshaan oo wixii talo tusaale iyo su-aal ah ee mawduuca la xiriira ay noo soo gudbiyaan. Dhegeystayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 2034-3499. waxaana jeclay markan inuu baaqo dhegeystaha u horeeya ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kusoo dhaweynaynaa magacaaga. Waa soo dhawey cabdicasiise, waa shucaayb oo jooga degmada Baki. Waa tahay shucaayb, barnaamijkeena la socotiyeen kale. Si fiican baanu la socdeen cabdicasiis Mubaarak, horti si fiican buu faahfaahiyey, waana u dhameeyey ba odhan karaa. Waa yahay rufti dowladda hoose saa wixii saaray, haddana waxaa shacabka saaran inay dowladda la shaqeeyaan iyagu dhankooga, iyagna qashinkaanay dee dowlad cid baa wixii saaran anay odhan, laakiin iyaguna qayb inay ka qaataan ba haboon. Waa yahay waxaa la xisartaa sida dowladdii hore jamhuuriyadda Soomaaliland bacago kale ayaa qashinka bilicda magaalooyinka aad u bilicda u dila ayay dowladdii hore joojisay. Waa yahay tii oo haddana markan dambe aad arkaysa iyadoo aad bixiya loo isticmaalayo runtii, dee taasi waa xagga dowladda, waa xagga shacabka, oon dowladdii hogaansanay baa odhan karaa. Waa yahay markaan wax talounba soo jeedinay, markaa waa intee shacabkuna dowladda hoose la shaqeeyaa, cid kasta waa inay xil iska saartaa ina qashinka qof kasta isagu gubo oo dowladda hoose la sugid. Waa tahay aad baad umahadsan. Dowladda waa in kala gacan siiya haboon baan leh. Waa yahay aad baad umahadsan tahay Shucaayb. Waa yahay mahadsan tahay Shucaayb. Ahlo, asalaamu calaykum. Waa kusoo dhaweynaynaa magacaaga. Xasan. Waa yahay xasan, kusoo dhaweynaynaa barnaamijka mala socotay. Waa yahay waxaan yaraa halka wacyiga bulshada ha ayaabaa waxyaabaha aada kaga muhiimka ah magaranaha ay tahay in la wacyigeliyo. Aan soo jeedin lahaa magaranaha, soo jeedin aniga tayada. Waa yahay markaa waxaan soo jeedin lahaa in wacyiga bulshada kor loo qaado, maadaama soo saarka qashinka ay bulshada tahay. Haddii bulshadu ay garato waxaan inuu iyaga kusoo noqonayo oo dhibayo, waxay gaari karaan inay wixii iska baxiyaan, iska hagaajiyaan. Waa tahay markaa sidee wacyiga bulshada kor loogu qaadi karaa? Waxaa loogu qaadi karaa in dowladdii hoose ay wacyigeliso oo loo sameeyo wacyigelin fara badan, lagu dhiirigeliyo dadka magaranta qashinka sida fiican maareeya, la siiyo magaranta mid kale shirkadaha oo kale waxyaabahaas oo kale mota in dhiirigelin la sameeyo loo sameeyo saas oo kale. Waa tahay aad baad mahadsan tahay. Ayy ka hadla. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa kusoo dhaweyna magacaaga. Maxamed Maxamuud Cabdi. Waa yahay maxamed, codkaada kor u qaaday, halkay joogtaa? Hargeysa. Barnaamijka mala socoti? Waa tahay ka xunnahay dhegeystayaal, khadka ka go'ay aynu kusii soconno dhegeystayaasha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga? Waa yahay Xuseen, xaggee ku sugan? Waa yahay barnaamijka mala socoti? miyaynaan u baahnayn in la sameeyo buug laga markaa bal aynu wax badan ku daraasayno, lasi kaashado sidii caasimadaha loo horumarin lahaa, qashinkana looga saari lahaa, iyadoo markaa marka dambe ayna ugu kasto in aqoonteeda xitaa dugsiyadana lagu dhigo. Waa tahay maasanta. Waraa lagu mahadsan yahay dhegeystahaasi su-aasha aynu soo weydiiyey. Haa, oo waxaa ka mid a qaababka maaraynta qashinka waxaa ka mid a mar walba in la daraasadeeyo. Marka la daraasadeeyo la fahmo ayay maxaa la yidhaahdaa ayay wixii hawshiina fududaanaysaa. Marka intaan horta ogahay waxaa jira daraasado la sameeyey, waxaa jira tusaale ahaan kale markaas Hargeysa oo kale waxaa jirta daraasad uu sameeyey Baanka Adduunka baa jirta oo qashinka la xidhiidhay oo runtii aad looga shaqeeyey. Taasoo kale waxay noqonaysaa meel laga duuli karo oo waxay noqonaysaa barabilo waayay noqonaysaa. Markaas waa tala muhiima oo ah maxaa la yidhaahdaa si aqoontiina wax qoran ay u noqoto, isla markaana dee loo dabaqi karo in maxaa la yidhaahdaa daraasadana la sameeyo, buwaagna laga qoro. Waa arrin muhiima weeyaan, oo adduunkana waa laga qoray, inaguna insha allahu tacala wayn ka qori doona. Waa tahay aad baad mubaarak u mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. magacaaga waa yuusuf, waa yuusuf, barnaamijka mala socotay? si
واي هي سؤالش عم بتراضى سمحيتها ايش هو سؤال وحويس ايش هي وحويس وعي قلت واي هي عطك كارو قاضة ها سوى ها ان قل لي ان قشة كان السؤالش عاو ما تلقى هذا هو قشة كوكوابتي هو وحدي نذي فتة دا صومة طبعا ها ان كل مرة نوصل قشن كوحاية وحد صارا دولة هوسة ان وارك صاير السوق هنا مركز مرتيد اما دولته هرت هذا مركز مرتيد جدي وجه صارت وحقش يا لا واركيسا ماشي قش كي وعد وعد ترى قش كي عري على درك هو حيلته انت ماشي كلنا هذا كده بدا ويا مركز سوق هنا مركز مرتيد لا اله هم بينا الى عشان يا وحقش يا لا وحكرتون يا لا وديان عالم قد ايه هرم ريدارك ميشي وح كده حبتنا ان عارف بعد البل قطور وطا ام بطت كان داوي ودسي هنا واصل وحي قليو دا وحن لو تصبروا دا الشعب كهبان كوبا تورين با لكن سو تا مارك ليغو يا دا شعب كو يلان مايا وحوين ولا هوس اي حدي قف كان دا كان وش سارنا دولت هوس دا دا كان وش سارنا وش كل وا شعب و دا واس كغرن صاي عقل قود وا اس كغابن هي واي لكن مارك لو تبفرو دا كي دا بقال لو سميا حتى اي مكا واحد جرتا وحا ليدي ان الدولة وحين وش صارت إن تبقى شك قروه قرن سائن محاق رهائن أهين تكن قريها كقاعدة واتاي إن تك سؤالك ما يصير وين هو يمدان قريها كقاعدة ويمدان أنت قباني أنت ميسا كل شو بيان وحق أرضنا سوي سلاك تك أرك ما يصير تبقى بس على الدولة دي هو سو وش صارت ما يصير تبقى كله قصة ما يوي قريها يمدان يصير كويديان waxa ka qaadan sida wax looga qaado halka lagu shubo sidii ugu yimaadaan dadka bakal ku sameeynaaya arki may sidoo aya laftooda xitaa kuwa daba socda arki may waayee marka waxa weeye waa in hadii dadku ay iskaashadaan dadka u xil saaran iyo dadka burayo hadii ay isku xidnaadaan oo ayaga daba bakal lagu sameeyo waxa weeye dadkii kala wacyi gelinta ka qaadan lahaayeen qofna uu ku dhisnaan lahaayo hadda xabad dheer nacnacaa tuuraya mu tuuraya waa taad baad Yusuf ma sidoo kale hal calayna waa taa een aad buu maasiin dhageystaasoo een waxa badan buu taabtay runtii waxa jira een hadii jeer leeydhaada een marka la doonayo in isbeddel la sameeyo een waqti yar qaata dalalka adduunka hadii jeer halka ay imka joogan kamay soo bilaabana meelo hoos laga soo bilaabay ba jirta marka laba arin la isku xiro maxaa la raaxda aqoonta iyo garaadka marka waxa jira knowledge attitude practice ama aqoonta garaadka iyo ficilka labadaas isku xidhan laba saddexaas loo isugu geeyay ayaa hadii jir isbeddelka keena waxa maamulo ee kor joogteeyaan hadii jir waxa weeyaan waa sharciiga marka tusaalaha kale marka dadkii garaadkoodi kor loo qaado ee wacyi gelin badan la siiyo waxa isbeddelaya aqoontoodii ay sheegaa u lahaayeen ama khalista qashinka u lahaayeen kadibna waxa imanaya in aan qashinka tuurin dawladda hoose iyo maxaa la yiraahdaa dawladda hoosena maxaa looga baahan yahay waxa looga baahan yahay in ay isticmaalaan maxaa la yiraahdaa xeerki ama siyaasadii maareynta qashinka oo garaaxyadii cida ku tuurta iyo maxaa la yiraahdaa ay wixii dhin ku jiraan markaas waxaan filayaa inay wacyigelintana ay sameyn doonaan marka bulshadiina si marka aad u eegtaan bulshadu way iska wacyigelisantay laakiin fulinta xeerka ayaa meesha ka maqano haddii dadku arkaan ganaaxyadii ama maxaa la yiraahdaa fulinta sharciga ay meesha ka arkaan waxa laga yaabaa inaanay dad badan ku dhirran lahayn inay qashinka maxaa la wadooyinkii ama meelahaas ay dhigaan markaas taasan dawladda hoostana waxaan u soo jeedin lahaa inay fulinta xeerkaas sharcigaas la sameeyay maxaa la maareynta qashinka magaalooyinka Soomaaliland ee cusub inay maxaa la baridi dadka shuru waxyaabuhu uga baahnaa iyo maxaa la dhaadaa kasoo dhiraa dhirintii siyaasadaha iyo qorshayaasha laga sameyn lahaa inay u soo jeestaan oo ay fahmaan baan iyagana insha Allah u soo jeedin lahaa waata dunida markan ku hadlayno kale mubaarigo ma jiraan habab ay raacdo oo lagu maareyn karo qashinka kuwaasi oo aynu ku saleyn karno in awoodina dhaqaale haa walaal way jiraan waxa jira maxaa la yiraahdaa in waxyaabo ka bilaabma todoba ar ama todoba ra ka bilaabmo adduunku isticmaalaya jira qodobka koowaad oo kale waxa weeyaan refuse inaad diido waxa weeyaan inaad sheegi diido tusaale ahaan kale waxa kamid ah bacaha oo kale biciimka waxa weeyaan way diidnay waa qodobkaas oo ah muwaamareynta qashinka ama yareynta qashinka weeyaan inaad qashinka noocaas ah inuu ku yimaado aad diido waa mid kamid aad ku yareyn karto waa siyaasad kamid ah oo taabaco ha tusaale kale la soo qaadan kara qodobka kale ku xiga waxa weeyaan
in la yareeyo oo tusaalaha kale inaan qashin badan oon loo baahnayn karaatoon badan baco badan caagado badan waxyaabo badan oo aan loo baahnayn inaan lasoo saara tusaale kale adduunku taasoo kale imba waxaad aragtay koobka shaaha lagu cabo ama bakeeriyada ama weelka quraalada oo kale waxyaabahaas kale ama suxuunta isticmaalo waa wax la maydho oo dib maxaa la dhahdaa haddana dib loo isticmaalo saa daraaddeed waxa weeyaan waxa la reduce gareeyay ama la yareeyay qashinka markaa dadka tusaale kale markaad koobka biyo ku cabta ama bilirka wax ku cuntaba haddii la tuuri lahaa qashinka mar walba sii badan lahaa saa daraaddeed waa qaab ka mid a yarayntiibu ka mid yahay iyo dhinacyada kaleba iyadoo la eegaya ama caafimaadkada qashinkaadu at least in la yareeyo oo lagu daro caqliyad lagu daro soo saaridda qashinka maadaama qashinkii dhibaato dhaqaale uu keenayo dhibaato deegaan uu keenayo oo nidhiba horumarka la riigsanayaba waxa barbil u ah maaraynta qashinka maadaama nidhi saa daraaddeed yaraintiis muhiim bay qodobkaa yaraintuna waa qodob la isticmaali karo qodobka kale waxa weeyaan oo isaguna ah maxaa la dhahdaa reuse-ka oo ah in dib loo isticmaalo waxyaabihii maxaa la dhahdaa in qashinka ayaa soo baxay in dib loo isticmaalo maro badan iyo qodobka afraada kale isaguna ku xigo oo ah maxaa la dhahdaa in dib warshada recycling la sameeyo waa hababka adduunku isticmaalo ee lagu yareynayo qashinka waxaa kale oo jirta oo adduunku isticmaalaa oo inaguna isticmaali karaa regulationska amaba maamulidda iyo kor joogteynta oo ah karen ka hadlayo kale xeerarkaasoo kale waa waxyaabaha keenaya ganaaxyada keenaya sharciyada keenaya ee maad aragtay lagu maamulayo inaguna isticmaali karano inoo qoran weeyaan waxaa kale oo jirta maxaa la dhaha cilmi baarid waxyaabaha lagu yaraynayo oo ah inaad daraasadayso noocyada qashinka kaasoo baxa maxay yihiin sidee ugu fudud loo maarayn karaa maxaa xaled u baahan tahay intaasoo kale la sameeyo ee la maareeyo iyaduna waxawaa muhiim weeyaan oo waxaweyan waa qodobada la isticmaalayo adduunku isticmaalayo oo ah in qashinkii wax laga barto kadibna maxaa la dhaa maarayntiisii iyo loo gudagalo maxaa la dhahdaa qodobka tataad waxa weeyaan waa dib uga fikrid oo tusaala kale markaa imika qodobadan oo dhan la sameeyo waxa weeyaan wixii dib baa loo eegayaayo waxaa loo odhanayaa sax miyay wada ahaayeen dib uga fikrid baa la ritig waa tahay mubaarig oyado barnaamijka waqtigiisiina hayo maxay tahay talada ugu dambeysa ee aad bulshada usoo jeedin lahayd mawduucan la xidhiidha talada ugu dambeysa aan bulshada usoo jeedin lahaa waxa weeyaan horta dee wadankeena horumar buu ku socdaa mar walba waynu dadaalanaa halkii shalay la joogay beritoole lama joogayo waynu soconanaa saa daraaddeed waxaan u baahannahay inaynu wacyigeena wax ka bedelno isla markaana aynu la shaqayno maxaa la dhaha dowladii hoose qashinkii wadooyinka aynu ka taxadirno isla markaana aynu ogaano inu maxaa la dhaha caafimaadkeena waxyeelayo bulshada taasaan iyaga usoo jeedin lahaa dowladaha hoose iyo maxaa la dhahdaa cidda ku shuqule maxaa la dhahdaa maareynta qashinka ama maxaa la dhahdaa ka shaqeyntiisana waxaan usoo jeedin lahaa iyagana inay maxaa la dhahdaa maamul fiican iyo maxaa la dhahaa qorsho fiican la yimaadaan isla markaana isticmaalaan labada qodob ee ahaa maxaa la dhahdaa regulationka oo ah in sharciga la isticmaalo iyo maxaa la dhahaa research oo ah in wax laga barto oo la daraasadeeyo oo maxaa la dhahdaa qorsho fiican laga sameeyo maareynta qashinka aada baad u mahadsan tahay mubaarig cabdilaahi yuusuf oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee radio hargeysa aanu kaga hadlaynay caqabadaha haysta maareynta qashinka iyo hababka lagaga bixi karo barnaamijka waxa uu mahadnaqayaa maxamed jaamac igaal jarmal oo farsameeyey maxamed cabdi cabdilaahi oo ka qayb galay iyo ariga oo cabdicasiis xaydiid cilmiya oo barnaamijka idila socodsiinaya dabcan martida barnaamijka mubaarig cabdilaahi yuusuf intayna barnaamijkan lamid adi mar kale ugu kulmi doono inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo Yeah.